qofa bakaaraha dhexdiisa lagu qabana waa lagu baarnaaya mobile ka soo bix inta intii u dhaweeyd intee carraan ay xaq istaagayaan isbaar ku dhacay mujeeda isbaar ku dhacay war miyaa way badan yihiin ma hal mar lagu soo xoomo tuugada laga celiyo ma la hadlo sidii xoolaha lama banaanka laga istaaga markii banaanka laga istaago qofkii wixii la qaadanay laga qaato oo ay ka tagaan tuugadi oo uu soo baxo dadka soo dhaxgalo ay ku soo xoomaayeen maxaa laga qaato maxaa ka galay wixii laga qaatan halaga qaato war miyaa marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan nafsiyadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso midaad koor waxa la qisay waxa jirtay xaafadan ayaa waxa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka Soomaalidan qof markuu dhimanayo in la yaasiimo yaqaanan oo yaasiinka lagu akhriyo qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxa yiraahdaan hebel uu yaasiin seegay wuxuu la mid yahay neef xoolaha oo aan la gowricin oo dhintay markii yaasiinka hadii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay laakiin dan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto waxa la hebel uu yaasiin seegay xaafadii halina yaasiinka yaqaana maal maalmaha kamida xaafadii shubana ka dilacay daacuun dhimashadii marka suxuug la u socod halkii nin marka xaafad meeshan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa yaasiin yaasiin soo oroday xaq uu orday markii qof dhimanay soo yaasiin asoo qofkiiba aan gaarin ya xaafadii nin aad laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaa wuxuu dhawaa walaal cidaan yaasiin laana u dhamaan doonaan de yaasiinka baran waayaan aniga aan kaligay ah yaasiin laana u dhamaan doonaan kuwan marka waxaan ku keenay Soomaalida waxay dhamaanayaan jaahilnimo maata maytatan jaahiliya suxadidku ma man maata walaysa fi unqihi bay'a asagoo aan bay'o ya system ya nidaam aan ka tirsaneen qofkii geeriyooda maata maytatan jaahiliya wuxuu dhimanayaa si jaahil uu dhimanayaa mid ingiriis ah waxaa limid oo saas u aaminsan oo ma faradna fil kitaab meeshaan waxba looga ma tagin dhahay ya is arkeen waxaan ana kitaabkeen wax ka soo sheegaa markaas soo kitaabkeen wax ka soo sheegaa ha magacayga ka soo saarba kitaabkiina markaas suuri magaca adiga wuxuu ri kuuk ayaa la dhahaa watara kuuk la bishoogaysaa watara kuuk kuuk ma sheegaysaa magaci ninka ingiriiska oo meesha ka soo saaray watara kuuk ah ninkii hadda waxaan soo xasaasay asagana wuxuu ri muuni tukan jir markaas aniga wuxuu ri yow lacag aan ku siinay tuko uu la heshiyay halkii salaad lacag uu ku leeshi shan maalmo markuu tukanay yuu lacagtaydi si markaas suulmaanaad ii tukatay ilaahay aad u tukatay waxaan ku siin maalayga leh waraana ma tukan jiraada ay diray shaqadaada ay galiye ee lacagtaydi siiniyo wuxuu waraani waxaan ku siin maalma beer baad ii fashay aniga markaa lacag ku siinay markaas suul masaas aha adna maxaad ka qaaday way siilaan tukan jiray shanti maalmo dambe wiisa ma qabin aniga marka Soomaaliye qodax isku jijibay idinka ma ta mayta tan jahilin ma ka qaadaysan jahilnimo baa lagu dhamaanaya markii si jahilnimada looga baxo waxaan rabaa qof walba meeshiisa inuu yiraahdo warseen dowlad ku noqonaa midaa safiinaha loo bilaabay hadda koor uu tukan jiray barigii hore markaas safiinaha wuxuu salaad u kala dhigi moogtay si la yaab leh faatixada waxa uu ku akhrinaya at-tashdidatu fil faatixati fawqa ar-ra'i wa fawqa ash-shini wa shadka meeshii la saaray dhan waa inaad saw akhriso ar-rahmaani ar-rahiim barigii hore markuu tukanayo uu iska dareerin jiray ma ar-rahmaan ar-rahiim halkii uu dhigi safiini markuu saw u dhameeyay ya wuxuu ilaahayow salaadii aan tukan jiray safiinaha ka hor ajir kama rabee yaan la qabsanin ebere yahay dirti hor waxaan tukan yaan la qabsanin marka sidaas oo kale day jirto oo dadka qaar ka ilaayeen laa ilaaha illaa ilaahi inni hor waxba kama jiree hadda la idin bilaabaya waxaan soo qaadanay muslimnimadu hadda mayna bilaaban ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu isticmaalaa oo kali ah jaranjaro uu guriga ku fuulo markuu darbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo meesha koro uu koro haduu rabo jaranjartii laad uu ku kiciya dhulku ku soo ridaayaa ilaan koro uu ku fuulay moogtay dib dambe looma arkaayo kor soo ugu maqan yahay ugu maqan yahay aa kuwii kor isla fuulay marmar inta isku dhacaan aa korkii laga soo tuuraa dhulku imaanaa jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadanaa meeshu rabaa inuu saaro marka hadana oo yiraahdo reerkeenni suxuna loo galay waxba looma gelin adaa lagu galay maxaa jira markaad kor ku maqnayd adi la dhuuqay adima waxna siisay anaga